iyadoo maalintii saddexaad ay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland ka socoto magaalada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa goobaha qaarkood cabashooyin ka soo baxayaan. Musharax Maxamed Xuseen Nuur Soobe oo ka mid ah musharaxiinta u taagan inay u tartamaan doorashada golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo uu ka sharaxan yahay waxa uu kormeer ku soo maray goobo ka tirsan degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo ay diiwaangelintu ka socotay. Isaga oo musharax u kurgelayay hawlaha shaqo ee ka socday goobahaasi kormeerka uu ku tagay, waxa kale oo musharax Soobe uga mahadceliyay dhiirigelinta uu bulshadiisa dhiirigelinayo qaar ka mid ah waxgaradka degmooyinkaasi uu kormeerka ku maray. Waxaanu joognaa degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu ku hawl jirnaa hawshii diiwaangelinta dadweynaha. Waa arkaysaan degmada 26-ka Juun iyo degmada Ibraahim Koodbuur aan saanka soo marnay, kuyugu waa yar yahay, dadweynuhu ha la soo baxo farteena iyo suulkeena aynu ku ciil baxno. Ninkaynu doonayno nin laydku khasbayaa ma jiro, walaa mid hore usii jooga, walaa mid dambe. Ragga shaqaysanaya uu ka mid yahay Maxamed, ha la doorto dadweynaha Xaafadaha laga soo kiciyo. Annagu waxaan ka hadlaynaa degmada Koodbuur, waxaan leenahay shacabka iyagu ha u soo baxaan xildhibaanada. Hadday hore kuwii hore uga quusteen, kuwan dambe ayaa wax alla wixii aynu doonayna qabanayna insha allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool labada degmo ee Koodbuur iyo Juun, waxa weeyaan daamihii kale ama xaafadihii kale maanta olola aad u ballaaran baa ka socdaa. Waxa weeyaan dadka dhiirigelinta aadka Maxamed baa ka mida xildhibaanada u sharaxan ama golaha baarlamaanka ee aad uga shaqaynaya ka mid yahay. Marka waxa weeyaan dadkeennii hore aanu sharaxanay haddii waxba qaban waayaan fartiina maanta ku aarsada, fartiinaasa idii goonaysa. Waxa weeyaan cidna yaa loo nicin, kiidu xumeeyey qof wanaagsan baa dii bedelaya. Waxaan leeyahay waxaad ifaraya, qaata kaadharkiina oo degmadiina soo saara, codkeeda soo saara. Musharax Soobe waxa uu sidoo kale soo maray malowleya gaar ahaan xaafadda magaalo Biixi oo aan la geynin sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana halkaas ka hadlay xubno ka tirsan dadka xaafadda iyo musharaxa oo cabasho ka muujiyey in aan wax diiwaangelina laga samaynin xaafadooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: waxaan dhex joognaa halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Malowle ama magaalo Biixi loo yaqaano. Waa dadkii 150-ka iyo eeryada laga soo raray ee xaafadda cusub ee magaalada ugu koronaysa la geeyey. Dadkaasi waa dad ka badan ugu badnaan 15,000 qof gaaraya. Waa xaafadda intaa leeg ee la sameeyey. Waa dadka intaa leeg ee magaalada iyo suuqa dhexdiisa laga soo raray. Dadkaasi waa dadkii aanu ka filanay inay codka ugu badan ka helaan hadday tahay doorasho musharaxiin gola deegaan iyo tu baarlamaanba. Annagu waxa halkaana keenay maanta waxa weeye dadkaas wax goobo xaafaddaas ma laha. Xaafadaha cusub ee soo kordhay in komishanku goobaha uu samaynayo ee kaarka laga qaadanayo uu ku talagalay lama hayo wax gooba. Meel alla meel ay kaar ka qaataan ma hayaan dee dadkaas. Dadweynihii xaafaddu waa kuwan, waanu sag joognaa. Xaafaddu waa xaafadda intaa leeg, kamaanaan filayn dowladda hoose inay u hadli weydo macal, inay u hadasho ay komishanka ku qasabto iyadaa deegaankade ka mas-uula, inay tiraahdo ahayd war sanduuqa loo dhiga halkan. Goob ay ka qaataan kaarka waa in loo sameeya. Waayo xaafadda intaa leeg 150-ka laga soo raray, beritoola markay codaynayaan 150-ka dib loogu celinaya socon mayso. Intii kaarka qaadatay lafteeda ayaa codkoodu lumaya maalinta doorasho. Iminkana intii qaan gaadhay iyo intii aan kaarka qaadan uu doorka hore dhaafay iyo kuwii uu ka xumaadayba meel ay kaar ka qaataan ma hayaan. Dad inta la raro basas lagu guro meel la geyn karaya maaha. Waxa muqadasa in loo helo goob. Waqti baa dhammaadayna inaga socon mayso. Komishanka waxaanu baaq dheer ugu diranna, aanu xukuumadda Soomaaliland ugu diranna in dadkaa goob loo sameeyo, goob ay kaar ka qaataan. Berraa hadday labada cishee laga lumiyeyna loogu daro goob haddii halkaa laga sameyn waayena annagu yeeli mayna. Haddaanu dadkii ka soo jeedanaanu nahay ma yeelanno. Waxaanu leenahay oonu baaq u dirana xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada qaranka ee mucaarid iyo muxaafid bale. Intaba waxaanu leenahay war goobtaas waa goob cod laga doonayo oo dadka la doonayo inay ka codeeyaan. Ha loo soo diro goobtaasi, ha loo keeno goobta, xaafadooda ha loogu keeno berriyo hadhe, ha looga fikiro
laba isho kalena ha loogu dariyo saddexba goobta inay dadki intii qaangaadhay inta kalaba ka qaataan waa in la sameeyaa. anigoo ah hooyada xaafadan maluule ah, aana dadkii laga soo raray 150-ka dad baabuuri qaadi karto maba nihinba, dad baabuur qaadi karta ma nihin. dhalinyartii aan gaadhin ayaa maanta waxay wada gaadhay rag iyo dumarba. maanta meel alla meel aanu ka qaadanay waanu weynay ilaa xeedaanu tagnay, awooddaydana maba gaadhsiin kartaba dee. caruurtii bilaqada xilligaa ku joogaan dhulka qaar baan soo helinay, imika malalo buurta malalo dabada ka maray, waxay ku sugan yihiin ma naqaano. maxaanu ku mutaysanay markaa inaanu weyno annagu sanduuq halkaa la noo soo dhigo? miyaan cod la naga rabin? miyaan dad la danaynaya aanaan annagu ahayn? miyaanaan muwaadin ahayn? miyaanaan u qalmin in cod la naga soo doonto? markaa waxaanu baaq u diraynaa annagu inaanu koomiisha qarqi weydiisanaynaa ee Soomaaliland inaanu wixii aanu xaq u leenahay goob degdega aanu helo muddayadii naga luntayna lanoo kordhiyo oo lanoogu daro xisbiyada iyaga laftoodana, dee baaqaasaan u diraynaa, waayo waa dadka na danaynaya ka mid yihiin. anigoo ah hooyo malowlo ku nool oo dadkii 150-ka laga soo raraya, annaga xisbiyada iyo madaxda iyo dadka Soomaalilandba waxaan u dirayaa inaanaan haysanin goobanu kaar ka qaadanaba aanaan haysan goobihii kaadhka laga qaadanayo oonu sanduuq laana. dee markaa waxaanu nahay dad 20,000 gaadhaya. haddaba komishinka doorashada waxaan u sheegnaa baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa inuunu sanduuq degdega lana soo gaadhsiiyo waqtiga laga numayna lanoo dheereeyo. mideeda labaad, malowle loo eego si gaara loo eego, dee dowladdu wayna soo rartay, way mahadsan tahay dowladda iyada iyo madaxdayadu, laakiin ka daba imasho ay naga daba timid iyo ina danaysaytoona ma jirto. run ahaantii wax aad looga xumaada ah tirada dadka intaa leeg ee muwaadiniinta ah ee reer Soomaaliland ah eed arkaysaan magaaladu inta leeg tahay oo aanay jirin goob diiwaangelineed, waxayna tusinaysaa in dayacaad badani ay jirto oo la dayacay oo ciddii shaqadan lahayd ay dayacday ayay muujinaysaa. waxaa kaloo muujinaysaa in codkoodan dee ma laga maarmayn odhan karnaa, dabcan lagama maarmin, laakiin waxaa jirta maamul xuma ayaa jirta. kuwa codkooda leh eer waxba ku xisaabtamayaana annaga weeye. waxa weeyaan halkan waxaanu markaa komishanka doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay halkan keenaan sanaadiiqdii diiwaangelinta. goob keliya weliba maaha, waa in dhowr gooboodba u baahan yihiin dadkan. dadka tiradaa leegle magaalada intaa leegle lama odhan karo goob keliya u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhowr goobood oo ay iska diiwaangeliyaan. waxaan ugu baaqayaa maayarka magaalada inuu ka hawlgalo hawshan oo uu cidda ay khusaysay isaguna gaadhsiiyo si markaa komishankuna ay uga hawlgalaan. sidoo kale maalintee waaba gabaabsiba oo waqtigiiba oo dhammaaday, iyagaa waxay u baahan yihiin waqti dheeraada oo markaa dhowr cisho oo kale ayn la siiyo, waayo dadka intaa leeg dee maalin lagama diiwaangelin karo, laba cishona laguma diiwaangelin karo. sidaa darteed waa in loo keeno waxa weeyaan goobihii codbixinta, waa in sanaadiiqdii codbixinta diiwaangelinta halkan loo keeno weeye. sidoo kale murashixiinta uu maxamed ka mid yahay waan ugu mahadcelinayaa inuu halka yimaado oo uu markaa dadkii codka uu ka sugayey uu yimaado bilaa diiwaangelina, waa nasiib darro weeye. maanta dee xaafadayada 700 qoys degan yihiin, ilaa 600 degan yihiin, ma haysano goob aanu maanta ku codayno amaanu kaadh ka qaadano. saakin lixdii gawaadhidii basasaynta dadkii qaateen ayaa ilaa alaanka meel ay tagaan laayihiin oo wareegaysanayaan oo dumarkii ciyaaladii bilaaqaday yihiin. dee annaguna taa xukuumadda kamanu filinayn. cid musharaxa oo noo timiday musharaxan hortiid maxamed soode horteed noo timidayna ma jirin. sidaa darteed annagu waxaanu leenahay maanta iyo berri ayaa la haysana jaanisanu haysanaa in lanoo keeno xafiis kaaya lanoo keeno sanduuq degdega. gabagabadii musharax maxamed soobe waxa uu baaq u diray dadweynaha iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland. waxaan halkan baaq dheer uga diraya dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex intaay ka socoto diiwaangelintu. walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalintii saddexaad ee kaadh qaadashada. ilaa maanta kaadh qaadashada inta kaadhka qaadatay waan ugu hambalyeynayaa, intaan kaadh qaadanna waxaan ku boorinayaa ama aan baaq ugu dirayaa war kaadhka ha la qaato. beri toole intaynu farta dhexda ka qaniini lahayn kaadhka ha la qaato. komishanka qarankana hal baaq baan u dirayaa un leeyahay. komishan waxaa loo baahan yahay caasimaddu
degmooyinka iyo tuulooyinka la mid ma goboladana la mid ma waa meeshii ugu dad badnayd dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan oran lahaa afar cisho kuma filnee war waqtigaa loo kordhiyo dadka intii kaal qaadatay kala badhna ma maroso intii da'doodu qaangaadhay waqtigii kaal qaadashadii hore ka soo wareegtay kala badhna ma maroso intay imika kaal qaadatay war dadka waxaan oran lahaa waqtigaa loo kordhiyo